madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug uga qayb galay daahfurka dhismaha xarunta wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug oo mashruuceeda uu maalgeliyay Baanka Adduunka isla markaana qayb ka ah barnaamijka horumarneed ee Biyole Project. Dhismahan oo ka kooban tiro xafiisi ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee wasaaraddu yeelato tan iyo markii galmudug la aasaasay, waxaana munaasabadda daahfurkan ka qayb galay wasiiro marti sharaf iyo howlwadeenno wasaaradda ka tirsan. Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga galmudug Senator Siciid Siyaad Shirwa ayaa sheegay in hawsha ugu weyn ee wasaaraddu tahay sidii loo joojin lahaa adeegsiga dhuxusha. Wasaaraddan waxay u taagan tahay isbeddelka cimilada iyo waxay u baahan tahay inaan lagu ciyaarin hawada iyo geedaha, inaan isaga ciyaarin oon ilaalino. Markiiba waxaan isku daynay inaan dhuxusha iyo geedaha la baabi'inayo wax ka bilowno hawshooda. 600 oo haamood aan meeshaan ku qaybinay oo aan ugu talagalnay in lagu gudbo dhuxusha iyo geedaha dhibaatada lagu hayo, haddana dalabay noogu jirtaa. waxaan kaloo rabnaa sanadka hadda soo socda inaan abuurno geeda aada u fara badan dhulkan ogaada nafta annaga nagu jirta iyo geedaha midda ku jirta waxay isma dooriyaan in la ilaalshaa la rabaa, sababtu ay tahay naftiinu ma jiri doonto haddaan geeduhu jirin. Wasiirka qorsheynta galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi oo dhismaha mashruucan wasaaraddiisu gacan weyn ka geysatay ayaa tilmaamay in mashruucan iyo kuwa la midka ah yihiin tusaalooyin waaweyn. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahadceliyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka wasaaradda bii-ada oo iyaguna si qurux badan maaragtay waqtigooda u geliyey, mudnaan iyo hortibin ka dhigtay inay wasaaraddan qurux badan ay dhisanto. La shaqeeyey si qurux badan oo degan oo ay u wada shaqeeyeen tiimkii ka shaqeynaya programkan Biyole ee wasaaradda qorsheynta ay hoggaanka ka tahay. Ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo saaxiibada kaleba, yacni waxaad muujiseen aad noqoteen tusaale. Madaxweyne ku-xigeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid oo xarunta si rasmi ah u furay ayaa sheegay in wasaaradaha galmudug intooda badan ay yeelanayaan xarumo cusub oo kuwa dhismayaashoodu socdaan, kuwa kalena toddobaadyada soo socda la xargi jari doono. Dhismayaasha noo dhismay muddadii aan ku sugnayn halkan ama aan xilka haynay waxaa ka mid ah madaxtooyada galmudug, waxaa sidoo kale ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, wasaaradda qorsheynta oo hadda gebagabo maraysa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka oo aan maanta xarig jarayno, wasaaradda xanaanada xoolaha oo hadda ku dhegan oo iyadana isbuucan insha allah la xarig jari doono, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna shaqadeedii gebagabo marayso oo runaantii xarun horena waay lahayd xarun cusub oo hadda aada u ballaaran ay wasaaraddu ay yeelanaysana hadda gebagabay maraysa. Waxaa sidoo kale iyadana hadda bilaabanaya wasaaradda beeraha oo shaqo badan iyagana haya. Waxaa jira wasaarado la dayactiray oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Intaasna dayactir baa lagu sameeyey muddadii koobneed ee aan joognay. Xaqiiqdii galmudug waxay u jihaysanaysaa inay dadkeeda wax u qabato, iyadana wax qabsato. Xaqiiqdii Cabdullaahi Warsamo, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.